hay'adda shaqaalaha dawladda ee Soomaaliland ayaa maanta wargelin ka soo saartay shuruudaha laga rabo shaqaalaha dawladda ee ku sugan xarumaha dawladda si loo wargeliyo iyadoo ay gabagabo ku dhawdahay qorsheynta bilowga hawqabadka baaxadda ballaaran ee tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dawladda ayaa maanta gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda ee Soomaaliland Shanmark Gele kaga hadlay shuruudaha ugu horeeya ugu muhiimsan ee laga rabo muwaadin shaqaalaha kaasi oo shaaciyay inay tahay haybsashada aqoonsiga amba wakaalka Somaliland National ID Card arintani ayuu gudoomiyuhu hay'adda shaqaalaha dawladdu ku sheegay inay muhiim u tahay xaqiijinta iyo shaqaalahan yahay qof ku jira liiska mushaharid bixinta ee wasaaradaha gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda ayaa shirkaasi jiraayid ku sheegay inuu qof aanu imika ahaan haysan ama aanu hore u qaadan uu degdeg u gudbiyo codsiga uu ku rabo in loo sameeyo aqoonsiga Soomaaliland wasaaraddiisa gaar ahaana waaxda maamulka iyo maaraynta cududaha shaqaalaha taasi oo hanaanka ku habboon laga helo qaadashada aqoonsiga ee Soomaaliland gudoomiyaha oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa hay'adda shaqaalaha dawladda waxay ka shaacaysaa wargelinta u dambeysay ee ku socota shaqaalaha dawladda jibril Soomaaliland ee waxa uu bilaabay qodob tirinta tayeynta iyo biilbilinta kala duwan ee ka kooban Soomaali doonan adeega shaqaale si ay u bilowno tirinkoodii ay ku xidhiisa tayeynta shaqaalaha dawladda shuruudda koowaad ee qofka shaqaalaha laga yeeyay waxa weeye inuu leeyahay kaarkii muwaadinimada jibril Soomaaliland kaarkaasi waa kaliya ee sugi doona inaad tahay qofkii magacan iska laha haddaba si aad kaalka u hesho shaqadan oo ka bilaabi doonta wejigeeda koobaadi xarumaha wasaaradaha ee ku sugan hargeysa waxaa lagaa doonayaa haddii aad leedahayna inaad degdeg ugu gudbiso xafiiska cudurka shaqaalaha ama muhiima xusuuskaaga haddii aanad lahayn waxaa lagaa doonayaa inaad imika isku diwaangeliso taasi oo keliya waxay caddeyn kartaa qofka magacan iska leh inaad tahay haddii ogow adigoo wejigeeda soo gaadhay weliba bilaash lagugu daabacayo kaarkaagii muwaadinimada haddii aad qaadan weydo annaga waxay noo qoran tahay qofa magaca iska lahayn oo magac qof kala duwanyahay ku aadaysaa ma ku shaqayso annagu waynu tixgelin doonno inaad tahay qofki shaqaale ee qaarka iska laha waxaanu qorni doonaa amaanu aqoonsan doonaa aagaan kaliyaagii ahay marba gobolka aanu galayno beeru miisaska ku horreysan doonaa imikana uu miisaskani wuxuu ku wajahayay shaqaalaha xarumaha hargeysa ku sugan aad badan amse jaamu xuseen awowo star tv hargeysa